wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland oo digniinka madanbaysa u dirtay 10 kaalmood oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo kireystayaasha tiyatarka Hargeysa iyo warshada dhuuniga iyadoo wasaaraddu sheegtay in muwaadiniinta ku ganacsata hantida qaranka Soomaaliland haddii maalinta salaasada ee toddobaadkan ugu dambeyn ku iman waayaan xarunta wasaaradda ay dawladdu ka saari doonto hantida ay qaranka kaga jiraan ee ay ka dhaga adeegeen inay bixiyaan kiradii ku waajibtay ee dawladdu xaq u lahayd maanta oo bisha tahay 12 maalin axada xarunta wasaaradda howlaha guud ee magaalada Hargeysa waxaan isku keen yeernay inaanu yeedhmo halkan uga jeedino qaar ka mid ah dadka ku jira hantida maguurtada ee dawladdu leedahay sayn la wada socona dhammaanteen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland hantida maguurtada uu leeyahay ee ku kala taala dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa qaranka uga mas-uula wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan muwaadiniinta ku jira hantida maguurtada ah sida kaalmaha shaalka guryaha bakhaarada iyo meheraha ganacsiga waxaa la socoteen wasaaradda howlaha guud in sanadkii u dambeeyey ee 2022 bishii koowaad ilaa hadda ay olole kira bixineed ay ku qaaday dhammaan dadweynaha ku kala jira guryaha dowladda ee goobaha kala duwan ololahaas wuxuu ka bilaabmay dhammaan gobollada dalka isagoo gobol kasta gaarkiisa uga socday qof kasta oo ku jira hanti dowladeedna uu soo bixinayay kiradii ku waajibtay kaalmahaas oo kale ah ayaan fuel station ama si loo yaqaano kaalinta cajab kaalinta calimataan ee magaalada Hargeysa kaalinta ina gallan ee magaalada Hargeysa kaalinta xaaji lahad ayaana ku talaa magaalada Hargeysa kaalinta jirde xuseen ee inagu taala magaalada Hargeysa kaalinta basbaas kaalinta gacanta ee magaalada Hargeysa kaalinta total ee magaalada Hargeysa iyo kaalinta ku taala magaalada Gebile ee sagaalada ee Sanbad iyo kaalinta ee Sanbad ee inagu taalo ee inagu taala magaalada Kalabeyd sidaas la mid ah wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta jamhuuriyadda Soomaaliland waxay muddo 3 bisho qabanaysaa ku eeg maalinta salaasada oo laga doonayaa inay yimaadaan xafiiska wasaaradda howlaha guud kireystayaasha hantida maguurtada kaga jira qaranka kuwaasoo kale ah kireystaha tiyaatarka magaalada Hargeysa iyo kireystaha warshada dhuuniga ugu dambeyn dadka maanta liiskooda aanu yeedhinay xarunta wasaaradda howlaha guud ugu dambeyn waxaa laga doonayaa inay yimaadaan maalinta salaasada intaanu sheegnay waxay caadeysteen inay yeermo fara badan oo kala duwan oo ka tagtay wasaaradda howlaha guud iyadoo qoraal lahayd iyadoo oro lahayd xarumahooga loogu tagay iyadoo loo mariyay social media ama degelada kala duwan ay warbaahintaba inay ku iman waayaan muddada 3 cisho aan u qabannay qofkii kireysta ah ee inta liiska ku jira ee ku iman waaya wasaaradda howlaha guud waxay ka qaadaysaa tallaabo sharciga waafaqsan maxamed wardi warbaahinta qaranka Soomaaliland caasimadda Hargeysa